maxaa ka jira ciidamadii danab ee ka hor la geeyay degmada Buurrakabe ee gobolka Baay inay magaaladaasi isaga baxeen maxay salan ku haysaa ka bixistooda aadan madoobe iyo maamulkiisana waxay la tacaalayaan culashada kaga imaanaya ciidamada daacad u ah hogaankii hore koonfur galbeed Cabdicaziz Xasan Maxamed Laftigreen waa sidee xilligan xaaladda guud ee deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya xogaa ka qarsoon ugu go'aamay arrinkaas ayaan daawaday muuqaalkan kuula wadaagaya dib muuqaalku ku soo gaaray si shaqada saaxiibada oo nusay barnaamijkan waa Bartamaha TV aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya degmada Buurrakabe ee gobolka Baay waxay ku waramayaan in guuta kamid ah ciidamadii danab ee ka hor la geeyay qaybo kamid ah gudaha degmadaas ay gabi ahaanba gudaha magaalada isaga baxeen ciidamada sababta ka dambaysa ka bixitaankooda weli si rasmi ah looma shaacinin balse ilo xog ogaal oo lagu kalsoonaan karo kanamida dadka deegaanka ayaa ku soo waramay in ciidamadii danab ee ku sugnaa gudaha degmada Buurrakabe ee gobolka Baay ay gudaha magaaladaasi isaga baxeen waxaan ilaa imika la ogeeyay halka ay si rasmi ah u ruqansadeen iyagoo deegaanka kala baxay gaadiidii sidoo kale tuhubkii ay wateen intii ay ku sugnaayeen gudaha degmada Buurrakabe ee gobolka Baay culeysyo kala duwan ayaa la sheegay inay si gaar ah u qabeen dadka deegaanka waxaa lagu soo waramayay ciidamada ugu dambeyn ay isaga baxeen gudaha magaalada balse warar hoose oo xilligan soo baxaya balse si dhab aan u xaqiijin karin ayaa tilmaamaya in ciidamada ay ka gooday sahaydii inta ay ku sugnaayeen degmada Buurrakabe ayna adkaatay in la gaarsiiyay sahay dheeraad inta ay ku sugan yihiin degmada Buurrakabe taas ugu dambeyn keentay in barqanimadii maanta ay isaga baxaan gudaha degmada Buurrakabe ilaa imika loogeen halka ciidamada si rasmi ah u ruqansadeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weli si rasmi kaga mahadin wararkii xoogaa xilligan soo baxaya ee muujinaya in ciidamada kumaandooska danab mid ka mid ah guutooyinkooda ku sugnaa degmada Buurrakabe kuwaasoo ka hor la geeyay gudaha magaaladaasi intii uu bilowday ama uu socday dagaalkii ka dhanka ahaa Cabdicaziz Xasan Maxamed Laftigreen hogaankii hore maamulka koonfur galbeed Soomaaliya oo gudaha magaalada Baydhabo guud ahaan deegaanada maamulkaasi laga saaray dowladuna ay dib u dhistay hoggaan sidoo kale maamul cusub oo hoggaanka maamulkaasi loo doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka hor ku magacaabnaa gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya marka laga tago ka bixitaanka ciidamadan ay ka baxeen fariisinka ay ku laayeen degmada Buurrakabe sidoo kale waxaa barbar socday in maalmihii la soo dhaafay si xogeysanayeen weerarada ka imaanaya dhanka ciidamada daacaddu hogaankii hore koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicaziz Xasan Maxamed Laftigreen oo xubno waqti ka mid ahaa golihiisa wasiirada iyo siyaasiyiinka leeto isagoo la safaa ay xilligan ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Baay waxaana sidoo kale ta socda weerar abaabulan ciidamadan ay fulinayaan iyadoo xushid mudan tahay in xubnaha daacaddu hogaankii hore koonfur galbeed ay marar badan ku celceliyeen in ay maali dib ugu la wareegi doonaan guud ahaan deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya waxaa sidoo kale ta socda qorshe ciidamada daacaddu Cabdicaziz Laftigreen ay dib kula wareegayaan degmooyin ay ka mid tahay Qasax Dhaari iyo deegaano kale oo gobolka Baay ka tirsan kuwaasoo la aaminsan yahay haddii ciidamada daacaddu Laftigreen ay la wareegaan ay suurtagal tahay in si lama jibaarto weerarada ka dhanka ah maamulka aadan madoobe uu hogaaminayo koonfur galbeed Soomaaliya iyadoo ilaa imika maamulka koonfur galbeed dowladda dhawaan ay dhistay aanu dejinin istiraatiijiyad dagaal oo laga hortagayo weerarada ka imaanaya ciidamada daacaddu Cabdicaziz Xasan Maxamed Laftigreen xilli maalin ka dambeysay ay sii xogeysanayaan ciidamada ku biiraya safka Cabdicaziz Laftigreen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo xog walba oo ku soo korortay xaalka Baydhabo guud ahaan koonfur galbeed Soomaaliya iyo ciidamada danab ee Buurrakabe isaga soo baxay wixii ku soo kordha wararkan iyo barnaamijyada dambe ee daawadayaal idin kula wadaagi doona hadduu ay buweyne qadaro